maalmahan waxaa dhibaatadii soo gaadho halka yala dhaawacoodii labada walaalahu isku leynayaa meel ilaa ceelaf weyn dhaargaaba sanaag dagaalkaas waxa la wuxuu socda garan maayo qof garan karaara ma jiro kala gooyi maayaa isu tuli maayaa inaniyaa abtigii isu seydi hamrawadaan iyagubaaba kala guursada meel fogoo koray degan yahay nasiib darro wixii dhibaatayna soo martay ma jirta dhexdeenna maalin qura lix saacadood gudahood intii lasoo gaarayay konton dhimasho iyo dhaawac ah weli maan arag colijoog baan ahaa intaa dagaalada soo dhex joogay weli saas kula ma arag oo dhexdeena mid iyo laba iyo afar iyo wax la kala gaara arag in p k m dooda laysu qabto wax la qaadan kara maa waa waalay qof iyo odhan kara waxaasay u dhacdeen ma jirto xataa haddii lasjira dee turaanaa jiraan waxaan odhan karaa waa qoysas isku waaray waxay u baahan yihiin inaanu garo duroonu ka qabano inaanu qabanaa way u baahan yihiin dhaar maslaxaad gabar laysa siiyo heshiis sanadii mar baa lagu dhex jiray intaasay ciidmada ku dhex jireen waa waalay anu wax kale ku sheekeyn maayo shaydaan baa ka aroosay waa masiibo qaran wax aynu qaadan karno ma aha dhammaanteen waxaa soo jeedinaya inaanu isugu tagno inaynu gacmaha ka xidhno qubkana ka qaado waayo hadday iyaga isgubayaan gurigooda gubayaan oo sisudhaynin dee wax laga kara ma meel masaxaad laga oo hebel u kaadiya cudo u yar ma noqonayso waa la qabanaya waynu isugu tagina dhammaanteen miyirkeenu ku soo celina dee waxa la yhaha nin waalo turkiba u caqliya meelama ma ahayn nin waalo reergisa gubaya dee turkiba u caqliya soomaaliyaad baa dee u caqliya markaa waynu qabanayna miyirkeenu ku soo celinayna intii taagteena waano way dhaaftay hadal way dhaaftay wacdi way dhaaftay waxba logu harin waxa lii wax lagu doonay waa labeeyey waa masiiba aynaa arkayn maanta ciidanki baa dhex jooga waa la kala dagaalamayaa waa la kala ilaalinayaa dhammaanna soomaalina waxaan ka codsanaya inay dagaalka inala gasho inuu galo oo kii kooda odayga ana waanoo dhaawad caqlaadahay kooda taajirkaa qabanno ka abaabulaya etolaa ila qabanno magaalooyinka kale kuwa ka abaabula inu ka hor tagno inaanu fidmadaa gacanta ku wada qabanno mooyaane maanta sal kaloo inoo taalla ma jiro waa ka dhaawacid halka idin yaalla ka seexan leedihiin dhakhtarkai imika waxbaray wasiiradii kale iyaga waxaan go-aan ku aadhay kala daadan aanu xidhno eenu dibba dagaalka u noqon ka imika idinku aada weysaan ee la daadana inaanaa sii dayn oonu qoni dib u qaadan codsi baan u dirayaa madaxda qabiilka soomaaliland nin baa laba nin baa wuxuu ihi waryaar war qaylayaa dhe masaajkiina gii kuraasuuli masaajkiiba ka yaalay qayladii masaajkiiba ka socotaa xaggeenu tagnaa markay reeru isdilaan ee dadku wax isku dhacaan madaxda qabeedka suldaanka iyo caqalkii odaygaa loo tegi jiray hadduu odayga ila waan dagaalamaya dabka anaa wada oonu laba gambanaynin seeba la yeelaya war dee kuwa laftoodu waana iswaanyaray waa isqabtaa waa masiibo horlo inoo kowa inuu suldaankiiba ugu soo horreeyay dagaalkii iyo fidmadii iyo hadalkii ay balaadu ka dhacaysay dee waa mar subxaana alla waxaan leeyahy madaxda qabeedkana ragga maanta salinaya cumaamadaha ee ina suldaan hebel ina suldaan hebelow suldaankii ku dhalay iyo kii ka horreeyay awogaa samaan bay tirin jireen dagaalna may oomi jirin hadal fidmalana may tuuri jirin waxaasaana sharaf ku lahayn ku yeelan maysaan sharaf hadal siyaasi oo dadka kubixisaan iyo tolaay waan dagaalamayaa beel baan u qabanayaa sharaf dawarsa haddii ku noqon maysaan fidmo wada noqonaysaan markaa qaranka waxaa lahay taana meelha lagu soo wajeesadee ninka waa shaba caqliga lagu celiy taana intaasaan ku dhaafaya waa abiil aan u dirahaya qaranka sidaa ku socon mayno hadduu suldaankiina dagaal celaamiyo kiyaraan qoriyo la cararo dee waa waalay